Abdullahi Saciid Sharif oo 30 jir ahaa iyo waliba Cabdiqaaliq Saciid Maxamed oo 20 jir ahaa ayaa habeenimadii Sabtidii la soo dhaafay lagu dilay mid ka mid ah xafadaha magaalada Columbus Ohio xilli ay saarnaayeen gaarigooda. Dilka labada dhalinyarada ah ilaa iyo iminka lama shaacin cidii ka dambeysay waxaase baaritaan ku wada laamaha ammaanka iyo booliska magaalada tan. Jaaliyada ayaa maanta si weyn uga soo qayb gashay aaska labadan dhalinyarada oo lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaaladan. Waxaana ka hadlay culimada diin iyo waxgarad kala gedisan oo markaasi diirada saarayay dhibaatada dhalinyarada ku xeeran iyo waliba sida loogu baahan yahay in jaaliyadu ugu baraarugto halista dhalinyarada soo wajahday. Sheikh Aadan Cabdulla iyo waliba culimo kale waxgarad kala gedisan iyo waliba ehelada labada dhinac ee wiilashaasi ayaa ka hadlaya aragtidooda iyo waliba sida ay wax u dhaceen. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مقعي هو موسى عمر أحمد علماء أزهر مقال هذا كولومبس نهد الجوغو حقيقة وانكوحو نحي لان يرده اني اوبت كيني مقال هذا كل شيء سو برباري ان مشان لقود دي ليو محا كان ديلك وارن كالي دولة باريتان ويال ويهو شعوذ لكن انهو كمونيتي اهان كعلماء اهان كصومالي أهان كمسلمين أهان معانا لقدبر تكوبات اللو باهن يهي كمونة تيقو كولومبس دقن إن أرن كان لجوجيا وحاوي إن لهلو من نيمو قاعن اسكو حيران كلا داسانان أي أرن كان كتلا نيسا ها دي لمي ذوبي وحبدان بالا قبان كرا تاسي وامد ها دي آن مذونا وحانوسو تقليسو إن aan la xisaabtano isteedka aan deganahay iyo dawladda oo runtii wax badan aan weydiin karno wax badan aan la xisaabtami karno runtiina gaabis wuu jiraa ka masaajid ahaan xala ayaa u dambeeyey waan fariisannay arrinkan ma taqaanaa waan ka hadalay communityga leaderskoodana insha allahu tacaala khamiis ayaan iskugu yeernay masaajidka aan joogo Masjid Al-Huda ayaa isku wada iman doonaan kulli community leaders oo idin meeshaas ay iman doonaan insha Allah ta'ala cidii wax ku soo ziyadinaysa qaabkii loo wajihi lahaa insha Allah ta'ala waan ka hadlayna khutbooyinka sidoo kale insha Allah ta'ala waxaan isku dayayna waalidiinta in aan dhiirigelin iyo qaababkii waxaan looga hortagi lahaa tawabaro insha Allah ta'ala masaajidda inay furan ayaan isku dayi doonaa insha Allah ta'ala بسم الله الرحمن الرحيم مغعي وسدحان وعبد عثمان عيسى عبدون وانكو مغع ديرهي ويل كلا ديلاي وقلبت عن دوغينا متكمدة وحلا عبد خالق سعيد محمد حسين وحانو هاي أدير أبيسنا وحانو هين صاحب مدر دير صوودا نولا وصوودا جيري عبد خالق وحو أها شخص رونتي نندل يرى وآدي آد أفي عن وحبر شادة حق قرآن كأي مادية كل آد أفي عنها wuxuu ahaa daadiisu waxay ahayd 20 jir wuxuu wadan ka soo noqday muddo hadda 2 sano ah ayuu joogay isku soo noqday dalka hadda waxba ma uusan hayn wax shaqo iyo wax iskuul ah midna ma hayn marka nin 20 jir ahaa nin akhlaaqdiisa si aad iyo aad u fiican ahaa nin quraanka dhameeyo ahaa aabihiis iyo dugsiyada magaalada Columbus ku yaala ayuu quraanka aad uga bartay dugsiga sarane nin ka baxu ahaa waxaan ka warhelnay galabtii axada oo bishaan ay ahayd 22-ka maalintii ay ahayd aan ka warhelnay markii waxa ay soo wacday hooyadiis waxaanu tagnay saldhigga poliiska headquarterska Columbus meesha poliiska laga xukumo Columbus waxaan la kulannay muddo markaan sugaynay waxaan la kulannay ninka detective-ka ah oo kayska gacanta ku haya ninkaas uu nala hadlay qoyska iyo aniga waxaan noo sheegay in mathalan uu jiro magacaas iyo tilka inuu dhacay oo dhacay habeenkii ka horreeyay sabtigii fiidkii 7-dii barkii meelahaas uu ka dhacay Weber iyo mathalan Minnesota North East-ga markaasaan ogaanay marka ka bacdin waxaan u dabagalnay mathalan sidii aanu u ogaan lahayn xaaladiisa sidii loo soo saari lahaa iyo galabtu Ilaahay nuu guuleeyay inaan mathalan ku aasno qabuuraha ee Columbus ee muslimiinta lagu aaso بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أنا جوا مكي سعيد شريف عثمان مرحومك للدلي عبد الله سعيد شريف عثمان ولا الكي جي رواية
وحا لدلي مالين سبتي مركي ساعد وأهيت أيد معناه وحن كوضاي محل إيد سديد مغرب مغرب كيا لدلي وحن أوغاني مالين تكوحكت أيان أوغاني كدي بحن أوتقني ماشي الدنبيق الغبارة بوليس كان أوتقني وإنوش سابر كيسين التوسين ما ولالكي نمية هاي نوير هذين information badan aan weydiinay waxa information ay nasiyeen malaha investigation aan ku jirnaa ay raahdeen ila haddana investigation kan sugeyna marxuumka xaasu lahaa afar caruur ka tagay wax kan in shaqeesto aha maasha Allah in qalbi fiican u aha waa sida haddii wadaadada ay sheegayno dadka qof walba tin iska magaciisaysto waxay moodaan qof xun Allah u naxriisto anaka Allah noogu dabo naxriisto انت سوكسو جوجبين ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم وصحبه. ان دباتدا ميشن كتاغن ود اركيسان وحاوي سنه كي ان سو دافني 2017 كي الا يا دنلير كدو الا يا 9 الا يا 10 ايا معنى دره كدمتي. ان سنه كي كلنا ان 2018 كي حدو بلوقدي. وحاوي ان اللي يرب بدن بابلا معنا كل ما نيس وحال لوغلا سو عرري ودن كودنا وحاوي دبات كجرتي ودن ك دقال سكية وماشي كبلودي اللي يرد يو بلا معنا كل ما نيس والدين تيو الله سو قحي دب يرفض الله سو مري ان مركي لا كان مال نبضون وحاوي ايجي بقى اسلينا يا حدنا من جوري تساسي وبدنت وحا اسلينا وعيجا marka dhibaatooyinka ugu weyn ee taagan waxay tahay community Soomaaliyeed waxa way arintii waxba way ka qaban laayeen wax ay ka qaban hayaan malaha aniga qasatan tayda markaan ka hadlo waxa maqaala igu ah yaani in ciidankii nabad sugada ee gobolkan ee Columbus Ohio waxyaabo badan oo dadka aan ka maqlay waxaan maqlay in ay leeyihiin mal yaani dhibaatooyinka Soomaaliyeed dilka amal markuu dhaca markayna soo una soo gaaro meeshii aan ma aragtay baaritaanka aan ku furi lahayn waan xireyna waay community gi baan nala shaqeynayn waxaad arkaysaa waxa laga yaabaa aniga hadaay aan isweydiyay misaajidka markaan janaasada ku tukaneeyay iyo hadaba aan isweydiyay waxa laga yaabaa dhalinyaradan hadda ragi dilay inay meeshan ku dhex jiraan ama dad ma aragtay in maxaan ku raadaa dilkaasi wax ka og ay meeshan ku dhex jiraan marka anagii baa wax kala qarinayna marka Soomaalidu waxaan ku bogaadinayna yaan la baqin qofka dhibaatooyinka geysta waa in la sheegaa waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga waxa weeye dhibaatoodan anagu dhan wayna wada taabatay naxdin nin aanan arruur aniga sida dadayda aan arruur halkan u joogin aan u soo koreynin malaha marka dhibaatoodas anagu dhan way nagu soo wada socotaa bismillaahir rahmaan rahiim magacayga waa maxamuud jaamac waxaan ka kamid ahay waalidiinta dhalinyarada degan magaalada Columbus waxaan ahay aabe waxaan kaloo ahay dadka community-ga urug dhaqaaqa oo arrimaha community-ga taabta wax ka qabta waxaan galabta halkan ku aasnay labo dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada reer Columbus haddee kolay sida ay u dhinteen iyo cid wax sabab u ahay dhimashadoodana xaqiiqiyan ma hayno laakiin arrintani waxay noqotay arrin tren ah oo soo noqnoqotay dhalinyaro aad u tiro badan oo ilaa sanadkii hore 18 tiradooda iyo in ka badan lagu qiyaasay magaalada ku dhimatay marka waxaanu aad uga xunnahay dhacdadaas waxaanu jecelnahay bulsho ahaan waalidiin ahaan inaan isku nimaadno oo arrintaas waxaan ka qaban karaa aan ka qabano aan la kaashano golaha degmada Columbus City Council-ka aan la kaashano Columbus Police Department aan la kaashano dadka representatives-ka noo ah magaaladan iyo mayorkaba oo maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay TV-ga waa salaamay muslimiinta dhan waa salaamay salaanka bacdi meesha waxaan ugu haysta dhibaato iyo dhaqan xumo ilmahanagii 17 jirkii 20 jirkii waxay u dhimanayaan si fudud oo nolol iyo xayaat lahayn waxaan idiin sheegayaa ilmaha Ilaahay noo soo hanuuniyo Ilaahayna ma taqaanaa noo soo gurmado gurmad waaweyn Ilaahay kor noo qaado midda labaad tan waa inaan ka fiirsanaa oo ka shirnaa
oo muxuu ahaay dhimirka naga iyo dhiga naga iyo dhaanka naga aan kor u qaadna raga ma tan dugnana jinnada firdowsada la ka waraabiyo waardoontoodina allah ka samar siyo assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meeshaan abshir usmaan ayliya yaa la yiraahdaa meeshaan waxaanu nimid inaan aasno laba dhalinyaro oo soomaali oo lagu dilay maalinkii horeysana maaha maalinkasta bil kasta ama sanad kastaasi u dhaxaysa waxaan aad iyo aada uga xumahay community badan oo soomaaliya ayaan ku joognaa magaaladan Columbus dhibaatooyinkan hadda ka hor waxay ka dhici jireen Minnesota dadkii communitiga ahaa Minnesota degana waxbay ka qabteen si fiican bay u shaqeeyeen waa isku xirmeen waxaa dhacday dadkii meesha wax ku leenayay oo dhalinyarada ahaa inuu inta ninku dilay isagu misana aaska ka qayb galo ayaa dhacaysa taasina waxay keenaysaa inaan dabagal usan ka baqayn in la dabagalo marka waxaan ku boorin lahaa communitiga reer Columbus dhibaatadii waa nagu badatay waxaanan qabaa inta badan mas-uuliyadda waxaa la waalidka leh waalidka hadduu wiilkiisa ama gabadhiisa ogaan weyday meel ay jidho iyo meel ay aadeen iyo waxay qabanayaan way dhacaysaa inay gaangiska ku biiraan marka aad iyo aad waxaan u soo jeedinayaa in communitiga dib isugu noqdo sidaan wax lagu dhaqmi karo maahan soomaali hadday saan ay isu dayso inaan saa ku socono wax naga harimayaan marka waxaan soo jeedinayaa in xoog soomaali xoog iyo caqli aan isugu geyno inaan gaagiskan magaalada yimid inaan cirib tiro digniin ma leh qof uu daayana ma leh su-aashu marka waxaa weeye war maxaad ku dhimatay xaaladeed ku dhimatay ma xaalada wanaagsan baad ku dhimatay mise xaalad xun qofku wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa sidaa darteed baa ilaahay wuxuu leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun war ha dhimanina ilaa idinkoo hoggaansan ma ogiye mar walba diyaar ahow ilaahay ka baq salaadda ilaali xumaha ka dheerow waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto tii u dambaysay khayrka ku dadaal waxaa laga yaabaa inay noqoto tii kuugu dambaysay mid baa isagoo sujuudsan dhintay midna isagoo qur-aan akhrinaya u dhintay midna isagoo waalidkii baari falay u dhintay midna isagoo carafo taagan oo laba go-o cadcad qabo u dhintay midna isagoo dawaafay u dhintay midna isagoo masaajidkii usii socduu shil galoo dhintay mid baa isagoo rukucsan dhintay mid baa aayad qur-aana markuu aqriyo dhexda marinayuu ku dhintay waqtigii baa ahaa cagsa daalika mid baa isagoo khamracabaya dhintay mid baa isagoo zinaysanaya dhintay mid baa isagoo xumo usii socdo dhintay yaa kuu ballan qaaday yaa nolol kuu ballan qaaday saacadda aad taagantahay toobadkeen ilaahayna u noqo tabaaraka wa tacaala ma ogid xaalad lagugu imaanayo ma ogid maad ogid sidaa darteed buu nabigeennuna amraya calayhi salaatu wasalaam warbadiya kan macaanyada gooyo sheegsheeggiisii xuskiisa waa kee waa geeridii badiya waxaan jecelnahay dhallinyaradu inay dhinac noo tagaan si gaaraan rabnaa inaan loola hadalno fariin muhiima oo iyaga khusaysaan siinaynaa waxaanse rabaa inaan walaalayaal si guud aan kelimad idhaahdo kelimadaa maxay tahay geeridu waa xaq laakiin geerida waa naloo weheliyaa waxaa geerida noo weheliya dhallinyarada iyadii baa islaynayso qaarna cid kalaa dilayso laynayso laba labaan u dhimanaynaa saddex saddex baan u dhimanaynaa waana aamusannahay xalkeedii isma weydiinno haddaan saa ku sii socno waa su'aale ma sii jiri karnaa maya ma sii jiri karno miyaanan u baahnayn marka inaan tashanno
وحان مغلي أركي جيرني مغالوين كالي أولي رهضة والغو باباي والغو لنتا دان يريد واي سديلان ما أنت وحاوي أنقاي هينا أنقا هينو حالي العذر كي قلبات لغو شيغو قندها كضي سنة كلا صور دافي لبكوني يتضبي الطبن وذكتهن انت قفو نقر لمتي لبو صدح أفر داوع هاشيغين ما أنت واركينا هذا نرى النادي وحاد قرصتواك وقرصدان والدك يساقو اقعانو قويسي انو فراحة كبحي انو تغي انو ضدك اللين ايوه انو هبسيته وآمن سيه بلو فرس وحكا بغي ان لغو عبايه وحكا بغي ان لغو عايه والدك دادال باسارا واجب با الهي سارا المها قواني وحوشيك صببتي خيرك اوهر سيد اوهر كع لكن وحي الى الهي قدره لم يعلن كرو هضيتي ماضه هقر سنين سو شيك علم هذا لسو حرير مساجد لسو حرير وركالي وانية وري لقبتا وريمو بلو فرسو وحان شوقنا وضن قانون له أوقفك عد كيس أو حقوقي عد كيسة أوقفك حقوق ذي سيسقو أن دونانين عذي أين أدونين بوليسك انت صوتير بلوتغي وحي ليهين ورنو ورما أنا ومن قان نتوار كان اسكوحرا شبكتان اسكوحرا اسلاينا إسا داتك اللاينا إستا بلو فرسو والدولات إني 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 يجر هذيان واي أحد لكن لما تبى تعد عضي وكو إنجي أو قرينا إن مشكلة ديوان قرينا هنا لبا وحاوي يجو أو أنا دنك لهين عدي أيجو حقه ذا عند بس عونين وحام قال هذا كجر تشي شط بهاللي راهذو أو ضدك قصتي أو دلني يردي أفري تبين جردي السنة تبين جردي كقر من أيامها وحى سعودي او ضدك كومونيتيغا او اولا لأي قار كميدا علماء دي مساجد اي ودين اولا لأ باشان ان ضدك لغا حيرو دور دقيس بادعي دور دعو دود الهي وحوقا داري مركي اوغوه الرئيسي ان لغو قولي استو اللي يراه دو وقتي واناكسان حيرا الماء سيديد يا طبان مثل السقال يا طبان كيرنا مسو قلي كرو واردين وانا دو ياشان وحباي فضو ضيسي مجدا تلابا دي كوحو كتي وحي اهيد تلا يسو تقو إلا يرهدو كفو غيي داتكو ماشي او دقيني هيا قريو هوردان كاد ارايا نمان كي افرنايد با ارديو او اسو كاني داتكي اوردان او سو جمعي او لهور كوموني تيغان سوماليهد iyagu haday ilmahoodi ka adkayn waayeen ka adkaan waayeen anaga business kayga maxaa laga rabaa maxay u eedayaan maalinkii u dambeeyay dad yar baa yimid dawladda iyagu kula shaqeynayo oo inay wax kula wadaan rabo hadana waxa weeye dadkii meesha iyaga aan batageen mushkilada jirtay kamid waxaan rabnaa inaan wadan ku noolaano waxaan diinteena inaan ku haysano hadana walaalayaal waxaan rabnaa inaan kala tagno rehebel fadhi ku dirir waxaan waxba anfaceyn waxaan u baahanahay markaa walaalayaalo hadaan dooneyno inaan dhibaatadan iska qabano oo wadankan diintayadii ubadkayagii ku badbaadsano waxaan u baahanahay midnimo waxaan u baahanahay danta guud inaan ka wada shaqeyno waxaan u baahanahay inaan idin kaasho iskaashano masaajidii waa furan yihiin culimadii waa diyaar duruus iyo tawjiihad ba ka socdo soo kaxay aan u gaagi كور هاي وحي كنتربيشن هو أمدي سكاني ديدي المهي برو قرامة ديدي أها كقيب غاضو أمدي بعد متكتاي دينا حقا بحن وامد كلية اولا ليالو ماشان أنكو سي شوغي كرنو وحا هبين هوري أما حالا آن إراهضو كولان إسوغي يمد كولان كم مساجد أما علماء سيكو سومالي دا مراكز ديدي وحا لوغا حالي مشكلة دان سيدان لوغا هرتقاه
وحكى صوب بحي لبدنا عين لو حليه لبدنا لبضبه إن وحوي حلك لجر هذه كو بالهرت إن جد حذاني إن جد حذاني إن أنا سكتش السمايني مدو مدنمو يونيتي إن أنا المها يجي مراكز تكأنه إن أنا سجود بروجرام أقول سمايينه إن أنا دروس سعته كسر حره لبا دولة دي إن لا تجو يضل مديسين يهاي لا يسكت دوبين يهاي دولة دي اللي يراها هذا دبا تدان إذن كدولة إيه حل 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 وكانا لنا نشقيه ودولة دي لا نشقيه وحي أبا هذان لقى لا نشقيه كمون تيجي لا له له دولة دي لا نشقيه سان لقى لا نشقيه لقى هلو تا يضع ولا ليالا وهدان ننهلين وحن إذن شيء جيا مالن بلبو صدح أفر إلى مركز دم وحويه aan noqono umadan naga horeeyo badan oo aad u badan oo aan maanta la tirin karin oo say u socdeen waxa weeye baabay oo khadka ka baxay arinka ayada walaalyaal diyaar ma u nahay ma u nahay diyaar markii la isaga yeero meelaha siisada lagu la diray hal yimaado markii la doonayo waa la idin soo sheegi doonaa ee la rabo dawladda in la qaabilo hal yimaado oo hal tuso dibkan in laga xun yahay dawladdi wax bay ku qaban meelo badan bay ka dhaceen Minneapolis bay ka dhaceen Toronto ay ka dhacday hadana waxa way in xal laga gaaraa la rajaynayaa Ilaahay Azza wa Jalla dhibaatooyinka naga dulqaado culayska Allah naga dulqaado mushkiladaha Allah naga dulqaado Ilaahay Azza wa Jalla diinteena hanagu sugo quluubteeda khayrka Allah jecelaysiyo ubadka Ilaahay aanu xafido waxaan jecelahay insha Allah inaan ku wareejiyo walaalkay Mahdi dhalinyaradana insha Allah waxaan jecelahay inay mar walba nicno ugu baxaan insha Allah جزاه الله خيرا آدي آد بوم هاتسين شغالا وحن ربينا هذه الشيء قرط عرنت الشيء الشدة هي رنكا أما ماشي لقى لو قادم دولة دجان كمارت حاليا قرط دجان كدولة هاس كولومبوس أما سير كونسل كقرط اللي يراهدو ما أنت دويد شلا يا حيد يا واحد هذين لا أنصحيه نمانكي إسكالها دكان ماذا الشيء الشدة على هذا سوين بيسارن نمانكي سير كونسل إلا أي جارسيان إلا يارنتي دبا لورد جاي إلا بشرة تدوبه إذا ماي تدوبه إذا الله عذين ما يواد إذا عده هو تكده جستين وحنا كنا إسا على دس كأي وضان قال هذا شيء شذا تاجر سنة دكان مثلا بقول حكاك بدأ يكينو نقوضنا مركا هذين ربنا وحنا نكوجو ليسنو وين للاشرة نقف كستو عصير كنسل حبين كأ وين من ميت للاشرة وين سوما هذا الشرو قبطها مساج ده الله كنا loo sheegay la yiraahdo arintan dhibaatooyada ay dhibaatooyada ugu badan ciyaalka cadaanka ku haysa ee jaamacadda OSU ayaa geeda jooga laakiin iyagu waa gaalo danka ma laha wax sigaar lacabayay oo arkaan laakiin inaga dib gaar ah inagu haysa taas waa mid mid kale ciyaalka Soomaalida oo ma garanaysa wadanka ku dhashay ama yaraanta ku koray yaraanta ku yimid baan leeyahay inagu waalidka hadaynu nahay is afgarasho waa inaga dhaxay aan runta isu sheegno is afgarasho waagaas waxa afinka qalaad waxa lagu yiraahdaa waxa loo yaqaan iyaga waxa haysta identity crisis waxa la yiraahdo laba dhaqan ba kala jiidanaya dhaqan muslim iyo Soomaaliya iyo dhaqan gaalnimo iyo mareykan inaguna ugu ma kaalmayno arinkaas ee weyn uga sii darnaa tusaale yarna waa idsiinaya Soomaaliyu ma jeedaan ciyaalkeenu timaha inay la baxeen timaha inay la baxeen ma ogtiin ciyaal badan masaajidada inay uga caarareen in lagu caayo inay timaha la baxeen moqti just just sidan way ilma kasto timaha la baxa gangs ma ilma kasto timaha la baxa daroogo ma isticmaalo ilma kasto oo ka yara dhaqan duwan ha u qaadan inuu ilma kharriban yahay qaar baa lumay laakiin kuwa badan baa ka dhaqan duwan waxyaalaha qaar kood laakiin ilma fiican oo waxyaalaha badan u dhawsoon yihiin marka ilmahan isoo dhaweyn bay u baahan yahay laguma just justo gangs baatiin qulun baatiin daroogo aad isticmaashaan waxyaalaha keenaya inay si cararaan oo Soomaalida ka si cararaan hal laga ilaaliyo hal soo dhaweeyo isagoo timihiisa la baxay masjidka ku soo dhaweey isagoo ma garanaysa waxyaalaha ka khaldan yihiin soo dhaweey kasbo hadaan af Soomaaliga garanayn af Ingiriis kula hadal diintu wanaag ay leedahay tus laakiin qaabkan cunfiga ah waliba odayaasha waaweyn ma ragga meel dhaxaadka ama oday masaajidada qaar baa arkaa markay wiil yar oo timaha la baxay arkaan war muxuu yahay ka naagta weegabay ku oranaya waxaasna waxa ilmaha masaajidada ka cayliyo eeg waa loo nasiixayn kara laakiin qaabkan cunfiga ka daayay.